kaliya ma ahayn isbitaal wax looga qabto caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laakiin wuxuu ahaa isbitaal wax looga qabto guud ahaan caafimaadka umada Soomaaliyeed taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safaarada dawladda Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo qayb ka mid ah isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muraasabada lagu kala saxiixanay heshiiskan ayaa waxa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safiirka dawladda Talyaaniga ee Soomaaliya ku xigeenka madaxa howlgalka midowga Afrika iyo saraakiil kale ugu horeen waxa goobta hadal kooban ka jeediyay safiirka dawladda Talyaaniga ee Soomaaliya Master Albert Fuji isagoona sheegay in dawladda Talyaaniga ay ka qayb qaadanayso dhaqaalaha ku baxaya dhismaha cusub ee la doonayo in dhawaan lagu kordhiyo qayb ka mid ah bukaan jiifka back to his home happily in India. So it's a moment for me to express my gratitude. So I'm very grateful for the kind words the chief of the health care expressed. There is no need to thank. I mean, this is what brothers and friends do. I mean, we support each other. And it's an honor for me to be here today, to be able to express this support concretely towards the SNA. Along with AMISOM and along with the African Union, as we said, we have decided it together along with our Somali brothers. Sidoo kale waxa hadal kooban goobta ka jeediyay ku xigeenka madaxa howlgalka AMISOM mudane Simon Malongo isagoona sheegay in ay fududeyn doonaan howlaha dhismaha ee qaybta bukaan jiifka. As the ambassador has said very correctly, African Union pursues a number of projects in terms of stabilization, in terms of early recovery, and also in terms of peace building. We do a number of projects in the regions and also in Mogadishu. We build schools, we build police stations, we build health facilities and provide tools to particularly the police and the military to be able to undertake certain activities on their own. This time around, the Italian government, among other donors, supported African Union Commission and through AMISOM support to construct health facilities, water, education, and so on to the Somali National Army. Good dambeyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutooda waa Yusuf Raage ayaa dawladda Talyaaniga uga mahadceliyay sida ay gacan uga geysanayso horumarinta isbitaalka ciidanka xoogga dalka kaas oo inta badan daboolay baahiyaha caafimaad ee ciidanka. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aad saakay inaga soo qayb gashaan isugu nimaado xafladan runtii aadka ugu quruxda badan muuqaalkeedana runtii ay nooga sii weyntahay waxgalkeeda ay nooga sii weyntahay ku saabsan qayb ka mid ah dhismaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan in alaale iyo inta kasoo shaqeysay arrintan ayada ah inaan maanta halkan soo gaarno. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dawladda Talyaaniga oo canshuuraadkii ay ka aruuriyeen dadkooda ugu deeqaya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu guuleystaan howlaha ay ku jiraan xaaladooda caafimaadna ay u noqoto mid hagaagsan. Waxaan sidaasoo kale ayagana aan u mahadcelinayaa SRCC-ga oo runtii ayagana waqti badan geliyey, AMISOM Force Commander-ka oo ayaguna runtii arrintan wax badan nagala shaqeeyey oo projectigan asiga ah la soo marsiiyey, iyo guud ahaan saraakiisha kale ee gacanta ku hayay ee hawshanba in muddada kasoo shaqeynayo sabab u noqday inay maanta halkan soo gaarto. Dawladda Talyaaniga ayaa hore u dayactirtay qayb ka mid ah dhismaha isbitaalka xoogga dalka iyadoo ay muddooyinka ugu dambeeyay ku shaqeynayay isbitaalka xoogga dalka. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.